محو كان يجي هاي كأمسك دولة إثيوبيا في علاضة كدعاء جيس كيو ورهضة كصعدة سومالي لان كان جباد ده دبدي ساه أو أبي أحمد أو دري مدحوينها ودن كجبوتي إسماعيل عمر كيلي أيام وحس بدل سمين لا يحد ولينا وحس كصعدة دبدعاء تلابو يندفور تاب شاه أو كيمانا يا حدين عودن كجبوتي مدحوين بيحي أي إساقنا عيارا يا سياسات آمسان مالميه ودن بيسي تاسيو وصو أفكاري كرتا شاحدة او ديقا يو إسماعيل عمر قيلي هدبا محاينو كوغان كرنا دقلقا غيدي وقودن بيي اي دين عيادو سمييين محيسيهين حجوين كواوين إهوريا الله رئيس الوسارة ودن كيتوبيا أبي أحمد علي وربحنتي إننا ايوين كفرقين إننا وراركي وقودن بيي إسباهيسيقا كسو هركيدا سومالي لاني اي هرك عيان قيلي اي حسن شيخ محمود ايا في علادو دا ديبادا كياني كدب مركي اي سومالي لان عضي سي عدو قيدا dhaqdhaqaaqyada uu ku hawlan yahay inay taaka ula socoto iyo sida ay isha ugu hayso Ismaaciil Cumar Geedaha Jabuuti oo qarsan jiray cadaawada uu qabo Soomaaliland ayaa haatan dibadda keenay ficiladiisa mid ka mid ah talaabooyinka uu qaaday toddobaadkan aynu ku gudub jirno ayaa ugu hadalhayn badnaa saacadihii ugu dambeeyay kaasi uu ku casumay gudoomiyaha magaalada Laascaan oo Cabdul Qadir Firdiye oo haatan ku sugan wadanka Jabuuti ficil kani oo dhafoor taabasho ahaa ayaa si weyn taswiir iyo sawirro looga soo qaaday kuwaas oo lagu baahiyay baraha bulshada si ay u gaadho meeshii ay ku socotay Soomaaliland ayaa ka amustay ficilada diblomaasiyadeed ee muujinayay dagaalka kuwaas oo ay Jabuuti ku gacaysay toddobaadkii ugu dambeeyay waxaana muuqataa dhaqdhaqaaqyadii geelle inuu laba jibaaray hadaba maxay tahay sababta uu haatan u muujiyay qorshihiisa dadabadiisa uu ka waday iyo talaabooyinka diblomaasiyadeed ee aan cid badan ogeyn dambaalkii uu madaxweynaha Soomaaliland mariyay warbaahinta kaas uu ku aadanay Jabuuti Soomaaliland ay ku muujinaysay inay la socoto dhaqdhaqaaq kasta iyo qorshe kasta oo ka dhana nabadgelyadeeda oo ka socda waddankaasi ayaa geelle uu u qaatay dabeeci iyo dantiisi oo uu soo dhawaatay dabqashada bihi ee dibadda timi ayaa waxa ay u sii muujisay in hadii ficiladu ay sii kordhaan madaxweynaha Soomaaliland uu ogolaanayo wada hadal lagu joojiyo heshiiska ay dagaalka kula jiraan ee Itoobiya Soomaaliland la gashay dhawaan waana sababta ay dhanbaalada ku aadan hargeysa ee ficilka ahi ugu bateen Jabuuti dawladda Itoobiya oo sida ilo wareediyo hoose oo xuquuqaha la ogaatay ay xaqiijinayaan dhanbaal u dirtay wadanka Jabuuti kaasi oo ay uga digaysay inay faraha kala baxdo heshiiska Soomaaliland iyo sidoo kale carqaladeyntiisa ayaa ciyaareysa iyaduna diblomaasiyada aamusan oo aanay danteedana ku luminay markii heshiiska safgarada ay madaxweyne Biixi iyo Abi Axmed kala saxeexdeen ayaa haatan waxa ka soo wareegtay 6 bilood iyadoo ay ahayd muddada heshiiskaasi rasmi loogu bedelayaana 19 kaliya tanina waxa ay muujinaysaa Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed inay horyaaliin xujooyin waaweyn kuwaasi oo dhaqso jawaabtooda looga doonayo haddii sababa ayaa ku hanjabtay inay la wareegayso ganacsigeeda oo u weecinayso dhinaca dekedda Birbire haddii uu Ismaaciil Cumar Geedle joojin waayo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya Ismaaciil Cumar Geedle oo siyaasad qabo la ciyaaraya Itoobiya lafteeda ayaa ka baxay dhaqdhaqaaqyadii uu ugu ololeynayay wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya hase yeeshee waxa uu soo bedelay talaabooyinkiisii diblomaasiyadeed iyo dhanbaalada dhafoor taabashada dhinaca Soomaaliland waxana uu arkay geelaha Jabuuti inay quus tahay oo aanay waxna jiitaa ka gaarin dadaalada ay wadeen iyo talaabooyinkii diblomaasiyadeed ee isdaba jooga hase yeeshee Abiy Axmed uu ka dhow yahay madaxweyne Biixi oo lagu cadaadiyo inuu wada hadal rasmi ah la qaato Soomaaliya iyo Jabuuti hadaba maxay Itoobiya uga aamusan tahay ficilada haatan geeska ka dhacaya ee khusaya rabitaankeeda maxay sayihiin xujooyinka waaweyn ee horyaala Abiy Axmed Cali iyo Muuse Biixi oo heshiiskaasi bishii koowaad kowdeedii kala saxeexday haatan ay ka soo wareegtay muddo 6 bilood iyo dheeraaday xildhirayaasha siyaasadda falaqeeya sida oo kalena dowladaha guunka ah talaabooyinkooda diblomaasiyadeed si weyn ugu dhuundaloola ayaa xuquuqaha u xaqiijiyay aamuska dowladda Itoobiya inaanu ka dhignayn inay ka baxday difaacii dhinaca Soomaalida hase yeeshee ay tahay dowlad weyn oo talaabooyinkeeda diblomaasiyadeed ay yihiin kuwa aamusan oo bedeli kara ficilada ay Jabuuti iyo Soomaaliya sameynayaan Abiy Axmed Cali ayaa arkaya dhaqdhaqaaqyada ay ku hawlan yihiin Muqdisho iyo Jabuuti inaanay ahayn kuwa meel gaaraya oo wax ka bedelaya hadafka Hargeysa iyo Addis Ababa hase yeeshee xujooyinka horyaala labada hoggaamiye ee Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa waxa ku ka
in si degdeg ah loogu bedelo heshiis rasmi ah is-afgarashadii 30 loo ballamay ee haatan 6 bilood maraysa. Abiy Ahmed Cali ayaa xujada kale ee hortaala waxa ay tahay ku dhicista iyo u bariirista hadafka uu Soomaaliland kaga bedelanayo fariisinka military ee kirada. Kaasi oo ah aqoonsi caalami ah oo ay Soomaaliland u baahnayd 30 sanadood ee ugu dambeeyay. Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa laga sugayaa talaabo ficil ah oo diblomaasiyadeed taasi oo ay kaga falcelinayaan dhaqdhaqaaqyadii muddadaasi 6 bilood ee socday ee Soomaaliya iyo Djibouti oo ay haatan faramarin ka taagan yihiin hase yeeshee. Gelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa soo diraya dhanbaalo dhafoor taabasho oo ay cadaadis ku saarayaan Hargeysa hase yeeshee. Hase yeeshee waxa soo afjaraya hal ficil oo ay dowladda Itoobiya qaado. Madaxweyne Biixi ayaa isaguna ku hawlan qorshayaal daaha dabadiisa ka socda kuwaasi oo looga jawaabayo ficilada ka imanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.